بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوه هذا شان كيني كيف يدقون كبرنينا قونتا ما توحن كبرنينا يوتيوب مركا ليدا سيدا لو سميستو تامنيل تامنيل وحال يرا تامنيل وحال يرا دا صور كمون كو قورس اي قف فيديو بي سين تامات كليك غرينا اركتيد صور كو غريا يا ليرا دا تامنيل مركا سيدا تامنيل كادو سميسين تيد اما ثامنيل كل بس هذا وقت تيد انجليزي برنسيشن امريكان كي وحويان ان انجليزكا مركا تامنيل ونادو دا sida dadaw istimaalayno in saadu samaysan si dhaq saadu samaysan intii adiga oo waqti badan gelinayeen aqoon farabadan aanay kaga baxnayn marka ugu horeysa computerkaaga soo qaadatid ama windows 10 istimaalan buu windows waxaad u isticmaal halkaas waxaad ku qoraysaa marka windows isticmaalaysid painter wax la yiraahdo oo software ka painter la yiraahdo ku jira computerkaaga ku safta kareysan ayaad ku qoraysaa marka kaas ugu qortid wuxuu ku soo saaraya painterka marka doonaysid in la soo bixiyo software kugu fudud ay ugu isticmaal doono maanta thumbnail ka seenso min marka search-kaaga aad ku qoreysaa dad Windows 10 isticmaalaysa paint iyo ku qoreysaa paint marka aad ku qortid abiskaas waxa ka soo horaya ama paint aad dhameystirno paint marka aad raadid waxa software-ka kugu jira sida program-ka kugu imanaya oo ku install gareysaa Windows 10 iyo mid walba haddii Windows isticmaalaysid weeyaan waxaan iOS ahayn iOS-na qaar kale isticmaalaa marka kaas saa u kale gareysaa marka saw kale gareysid waxa ku soo faraya software ku soo faraya saa weynaysano marka saa software ku weynaysatid halkan ku soo keenaya halkan ayaa software kaas u keenay software kan waxba sawirada iyo lug xagaajiyay waxba lagu hagaajiyay lagu edit garaya laakiin waa uu ka fudud yahay photoshop ka iyo wixii kale oo dhan aad isticmaalaysid marka cabir buu leedahay youtube ka thumbnail kiisu marka cabirka aad doorisid halkaas ku fanaysaa aan tuso soo smaray soo garayo halkaas aad ku fanaysaa resizing ay ku qorantahay resizing marka aad ku qoratid ayaad click siinaysaa kabacdi waxaad ku dhigaysaa halka ay ku qorantahay pixel speed ku tagaysaa waxaad ku qoraysaa 1280 xagga sare aad ku qoraysaa isagaa intan automatically kugu qoraya ama xagga sare 2200 ku qoraysaa ama xagga sare ayaad ku qoraysaa hor isaga markaas aad ku qoraysaa 2280 ku qoraysaa kabacdina waxaad sameynaysaa okay ayaad siinaysaa marka okay siisid cabirka kuu soo baxaya cabirka kuu soo baxaya imanaya waa sidan buu noqonayaa kuu soo baxaya ee imanaya sidan noqonaya marka sida cabirkan uu yareysid halkaas aad tagaysaa halkaas aad u tagtid waxa tagaysaa halka hoos aad tagaysaa ay ku qorantahay zoom but also regress marka sida 50% aad gareysaa si aad u wada aragtid gebigiisiba uu ku wada tuso wixii aad beesha dhiig gareynaysay dhammaan uu ku wada tuso oo aad saa u wada arkaysid wixii aad meesha ku shaqaynaysay marka saa u soo dhiigatid waxaad soo qaadanaysaa stepka koowaad sawir baad doonaysaa sawir ka wixii aad ka hadlaysid imika 10 solar ku saabsan min loo logodaan diyaar garaynay kaasoo kala saad u sameynaysid thumbnail-kiisi ayaa noqonaya solar 10 logoda ku saabsan hadii aad diyaar garaysid saad u sameynaysid marka saad u sameysid sidaadan soo noqon markan ka soo noqon waxa tagaysaa Google-haaga soo furanaysa Google-hi marka soo furatid waxa raadinaysaa Google-a tagaysaa waxa raadinaysaa wax solar sawir solar ah oo la xidhiidhay ama kaasoo ama solar taas oo kale hadii barashada solar tii waxa tahay taas aad ku falaysaa kale marka kaas soo dhul gareysanayna safe as badornaysa computer-keega computer-keega ku safe kare SS baan u bixinayna tal kabaadna waxa soo sameynayaa installation tan doonayna slow install gareeyo hakki warmeyna ka kalno soo qaadanayaa isna soo safe gareysanayaa marka la saar laba software laba sawir aad aad u xiseynaysid aad soo dhulgasatid soo gaysatid soo dhulul gareysanaysa marka saa soo dhulul gareysatid computer marka saa soo samaysatid meesha solar ku safe gareysatay aad soo qaadatid ayaad ku fanaysaa solar taadi saa ugu fanaysaa solar taa saa ugu fanaysaa kabaadna inta wax siinaysaa marka wuxuu ku noqonayaa miyaan bedelay ugu marka sawir ahaan soo dooratid kitaab wuxuu ku leeyahay hadda sawir halkaas fayl ahaan soo dirtay qaadkan sameeyna sawir ahaan bay soo dooran marka shaxdeen uu niga bedelay marka tan ma tagaysid waxa tagaysaa taa hoos aad tagaysaa taa hoos aad ku gareynaysaa kabaadna waxa ku fanaysaa past form from kaas aad ku fanaysaa past from camera aad ku dhufatid ayuu ku geynayaa computer-kaaga ku geynayaa computer-kaaga marka ku geeyay waxa soo dooranaysaa sawirkaaga marka qaybta hoos aad ka dooranaysaa halka fayl ka dooran marka save gareynaysid weeyaan hagaasu xaggan hoos aad ka dooranaysaa la yiraahdo qaybtaas marka sidan kugu soo baxo waxa soo qaadanaysaa solar taadi markan aadan maamuli karaya uu ku soo dhigayaa solar tii oo yar buu ku soo dhigayaa marka waad weynaynaysaa sa marka uu yar weynaysid sidaa soo jiidatid ayaa sidaa soo hagaajinaysaa qaybtaas aad ku hagaajinaysaa kabaadi markaas halka kale gareysu uu ka qaadmanaya kabacdina waxa soo qaadanaysaa mar labaad baad ku soo celinaysaa ninkii solar ta ku jiray isagana soo qaadan hagaajinay saas aad labadiiba soo dhigaysaa ka kalena aad ku soo hagaajisanaysaa saas kugu sinaadaan marka kabacdina soo yar dhigaysaa goosan halkan waxaad ku qoraysaa qoraalka waxaad doonaysid
oo aynu kaan doonaysa saas ka soonsa waxaad oonaysa sida loo hagaajiyo dhe solarta saas oo kala doonaysa marka qoraalkii aad weynaysid maxaa kasa tegaysa imika 40% buu tegaya ka ugu badan baad oonaysa 2-4 kabacdina waad weynaynaysa marka meesha deeq weydo control balaa sad baad kaga noqonaysa marka kaa khaldamo sadha ayaad qabanaysa control balaa sad agarna waxaad qoranaysaa eed marka soo qabatid ee aad sawkli garaysid ayaad qoraalkiis 70 ku noqday ka bedelaysa marka sasoo bedeshay sida loo sasaad ugu qoranaysaa qoraalkii marka sasaad soo kali garaysaan sadaad wax kale ku qoraysid how to install baad ku qoranaysaa how to install badalka ku qoraysaa ingliishna solar sasaad ugu qoraysaa marka sasaad ugu qoraysid kabacdi ciladaas aad kali garanaysaa wax ku noqonayaa siday saxdii kabacdi markaas 100 baad kali garanaysaa oo solartaada ku saxsantay kabacdina waxaad ku dhufanaysaa file kabacdina save as baad oranaysaa save as marka aad inaadid bngkaas aad ku save garsanaysaa ama waxaad ku save garsanaysaa gfg kolbakii aad jeceshahay adiga ayay ku saxsan taasu waxaa mid walba ku qaadanaya solar solar time nil baad ku qoraysaa thumbnail ka qoraynaysaa YouTube thumbnail-ka sida loo sameysto weeyaan kabacdi saas okay baad siinaysaa marka saa okay siisid waxaad soo eegaynaa thumbnail-keena hadda wixii aad samaysatay saxda ahaa inay ku saxsan tahay iyo in kale ayaad soo helaysaa marka adarkaad tiratid thumbnail soo qoratid oo ta sawirkeena ay soo gashaan ku tusaya marka kusoo baxda saad u samaysanaysa marka hadhow YouTube-ka aad soo gelisid sidaas soo baxaysa sida thumbnail-ka loo samaysto maanta ee ugu fududna waa sidaas assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu.